وحلا وحوي وجه county ECD secretary, the Secretary General Osman Hassan Abdullahi, on behalf of the chairman and the treasurer, I, the secretary, I announce on 25th of November, no ECD teacher should go back to class. Reason being, sababta umidu hawaya anaka from 2014 up to now, everything of us has failed. We check county government, our contract has failed. Contract wana dhacday. We renewable majority, no permanent and pensionable. Waxaan haynaa in imaarati sagaal chief officers ana soo martay, 8 chief officers ana soo martay oo markii kullu qaada isitooshe waxa kala jirta waxa la denying the teacher is denying the right. The county government of Wajir is denying the right of the teachers and also the children. waxaa la ninkii macalinka qiyaana wuxuu qiyaanahayaa cunugu macalinka wuxuu baray isitooshe waxa kala jirta annaka we are facing under crisis for a long time. waxa kala jirta shocks in Manila Beba waxaan tuugsanaa headmistress. We beg shocks for Manila Beba from the administration, of which they refused us. waa manoo sidina hadana shooga markaas waxa uu leeyahay county government xafiiska shaqeynaya anaga noo shaqeynaya Department of Education waxa fiil u jiro shaqeynaya waxa way Wajir County ECD teachers. Ana ku hadlayo luqadda macallimiinta ECD-ga Wajir County. Anaka waxaana la qoray 2014 maalintii jir regime uu soo galay ilaa 5 years ka sayto waxna la siima lahan mar walba upgrading habasweena laga soo tagaa Wajir noota laga imaanay Wajir ista laga imaanay waraaqaha keenana la dhihi waan samid gareynayna wax noola sameynayna ma lahan. mar walba macallin transport soo bixina kabtankaas uu ka soo tagay wuxuu imaanay Wajir County wax lagu sameeyay malaha waa iska noqonaysa. dhibka noogu weyn oo qabno waa midaas regime-ki oo jir way naga dhamaatay haddana 5 years ka kale oo shuluqa soo gashay likewise sida camal hadan nagu dhacday. hadda waa noodan wixii dadka u dan anakana noodan waxaan rabnaa inaan shaqo joojin sameeyna waan daalni waan rafaadni waan oyni waan calacalni county waxay noo sameeyeen malahan. hadda waxaan diyaar u nahay taariikh 25 bisha 2021 kan inaan shaqo joojin sameeyno insha Allah annaka dhan isku wada raacana waxaan dhan oo gadaashay taagan waa macallimiinta solidarity diyaar u nahay county-ga dadka jooga ha ogaadeena macallimiinta iskuulada aan ka soo tagnay headmaster ogaadeena xafiiska laga ogaada wasaaziga ilmaha dhaleena inay ogaadaan diyaar u nahay. shaqo joojin hadaan sameeyno kulay xal baa noo soo bixi doono waan daal intaan ka badan ma rabna anaga inaan meeshan ku duqowno oo anaka contract aan ku ritaa gareen meeshan diyaar uma nihin. county government wax naga warqabo ma laha waqti walba meeshan aan ku rafaadsanahay waxa u baahanaa inaan xal helno xalkaasna waxaan ku heli karnaa anaka shaqo joojin sameeyno. mid kale oo noogu weyn ilmihiya wax barayni ilmaha wax barnaa yar oo ciyaal leh oo gacan qabasho rabo buug ma haystaan baag ma haystaan qalin ma haystaan waxay haystaan ma laha. county-ga waa noolaga imaadaa county-ga noolaga imaan waxa la dhihi assessment waxa la lahaa jirta wasaaziga u sheegaya wax assessment la dhahaa jirta office ninkii imaada oo gaari cad ku imaada gadaal fariisanay wuxuu ku leeyahay kan buugtaan ku assess garay maxaad igu assess gareen waxba uu ima keenin maxaan ka qoraa scheme-ka maxaan ka qori lesson plan-ka maxaan ka qori ilmihi abari dhahda maxaan ku baraaya joog ma lahan headmaster mar walba barayna qalin ana jaabkay ka gataa aan buug ugu saxay cunug registerkii aan ugu saxay ana jaabkay ka gadanay lacagtina lacag ii kala goy oo inaan buug aan ku gad ama jooka aan ku gad ama aan cuno maahan dada ila dhashi hooy aan qaba ilmaan qaba Soomaha biri waa dhintay for example waa dhintay bal hadaa dhintay xaq mali aniga ilmahayda meel ay u qaylayn ma laha intay aadayaan hadaa dhintay ay dhintaan yahay Wajir County aan 8 san u shaqeynay soo dhibkaan in la ogaadan diyaar u nahay annaka dhan isla wada socono oo qabiil lahayn oo Wajir County ECD teachers shaqo joojin aan diyaar u nahay taariikh 25 solidarity waxa nala qoray 2014 ki waqtiga governor jir Mr Ahmed Abdullahi ayaa nala qoray waxaan ugu qoray job group B waxa lagu qoraa unskilled population dadka aan akhrisan oo xoogooda maala ayaa lagu qoraa oo dhulka haaqaan iyo wixii kale markii kale saas nool sii qoreen dale waxaa noo sii dheereed contract 3 sano ayaa nala siiyay 3 sano waxay ku ahayd 2017 dad barkiisna 2018 2016 dad qaarkiis
soo taas macnaheedu waxaa waaye maalintii iyo haddantan dhexdooda 2018 up to now hatu jabata wax ma helin ma aragtay renewal wax la dhaa ma helin noolama cusboynaysiinin gratitude haqayna nalama siinin shaqada ka taga nalama dhihin macnaheedu waxaa waaye waxaan ahay casual dad casual ah oo maanta kaca shaqada ka taga haddii la dhaha ka tagayeen ayaan ahnay xaq ma qabna midda labaad oo jirta waxaa waaye asal counties waxaa la dhaha countiyaalka maaragtay oo manaha ah oo meelaha maaragtay kuleylka joogaan dhibkooda waxaa waaye macalin laan ayaa ka jirta saa'id ah oo baxsan markii macallimiinta non localka ay carareen waxa iskuulaha haya waa macallimiinta ECD teachers iskuulaha kulli Wajir County 80% ma aragtay macallimiinta asal counties Garissa Mandera all the other one waxa way Turkana also waxa la siiyay macallimiinta permanent and pensionable waxa lagu daray shaqaalaha countiga ayaa lagu daray ayaa kamid laga dhigay waa la upgrade gareeyay anaga wajeer haddaan aan macallimiinta wajeer macallinka degree qaba waxaas qaataa 20,000 kii certificate qaba 20,000 as qaataa marka waxaa jirta macallinka markaas dhinta os geeriyoodo ama qofka shaqaalaha dawladda waxa la jirta wax pension la dhax anaga hadda maanta aan dhimin macallimiin badan oo dhamaatay jiraan barga waa meel ay wax ka bilaabaan ma aqaanaan marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay suxum noo qaadanin inay ilmahooda cid joogaan inay u sheegaan dawladda wixii dhicahaya waana arkayaan waxa la waxay il arkaysa maxaa la ilaala ka dhan anigoo Faisal Qadaafi oo codka ku hadlaya shicibka ee codka ku hadlaya dadweynaha ee codka ku hadlaya macallimiinta ee codka dhammaan ummadda meel Soomaaliyeed ku nool oo Wajeer ku nool waxaan sheegayaa oo xaqiiq xaqi macallimiinta waxa ka sidira xaq caruurta waa mid u horeysa xaq caruurta waa la aqire waxaan u badan waxa way ilmaha kalaasaha ku jiraan macallimiinta hayaan oo checkatay macallimiinta gacanyara ilmaha iskuulaha lagu shaqeysta waa macallimiinta ECD macallimiinta ECD inta hoggaanka ay hayso iskuulaha ay joogto waa muhiim laakiin ma loo og inay muhiim tahay laakiin waxa ogaan doontiin markan wax yar muqaf aan qadno waa kow mid labaad waxaan sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo reer Wajeer ku sugan codkayda waxaan ka dhiibanayaa si dhiirigelin ilmaha xuquuqdooda waa kow macallimiintu waa laba Wajeer sida hadda ku socoto waa Wajeer county kulal ba ku socotay awaar ba ku jirnaa wax kasta ku jirnaa xaqiiqda waxa macallinka in mashaarkiisa isaaci wuxuu ku gatay iyo raashinki iyo cidi qaabihii cidiisi oo 20,000 wuxuu qaadanaya ka badan ma qaadan 25,000 wax mashaar ma aha 20,000 waa mashaar weyn ma aha kaso qaarkood wax ka sii yara qatan waxa waaye saacaddanayto hadda aan joogno waxaan ognahay qaarana laga rabaa dadkii oo macallinka qaarana laga rabaa fiisa laga rabaa ilmaha iskuul u akhrisanaya cidii u weyn laga yaabo inuu mas'uul u yahay mas'uulka cidii u hayo oo mas'uuliyadu cidii u hayo laga yaabo 5 iyo 6 cid ay sugays abis dad qaarkiis oo retired yaa nagu jira waxa aan haysano waxa waaye xaqayna ma heli doon hadhow hadaan dhiman hata ilmihii waxay u joogaan waa anakana maanta waxaan joognaa xaqiiqda oo muslimada aan ka hadlayno waxa waaye reer Wajeer oo codkayna ay maqlaayeen haddayna maqlaayeen meel kasta ay joogaan waxa waaye macallimiinta ECD-da oo iskuulaha wala joogaan dhibaato weyn ba ku qabnaa macallimiinta heena basaan ugu daran waxaan ugu daran county government all workers of the county government gacan yare ma haysano wax dhib aan qabno dhibka weyn waa taas waxa kale aan sheegaya aniga ka hadlaani Faisal aantay waxaan ka imaad meel la dhilmaanyale governor uu degan ciido cid governor ana ka imaad aniga weydiya dad kala waraysanayna waxaan ni sheegaya codkan aan hadlaaya hadduu governor ay maqlaa iyo wax ku dii ummadda dhan ay maqlaayeen PS ka wax ku dii waxaan sheegaya taariikh 25 in strike ay bilaabanayso hadday ahayn wax kastoo ummadda ay suurada gasha macallimiinta ha loo dadaalo ilmaha yar waxa ogna budgetka in lagu daray haddana waa sibiqsan waan laga sibiqsi meel aan ku jirnaa garan budgetka
waxaa haysanaa wa jirinba warneew muslimiin haddaad taadiin xaqayna heloodooda ummadda dhan waxa u sheegaya community hakiyatu